aqdar ay ku direen darbiga ku soo toogteen arxaan dar ay u dileen hooyadii taabadee madaxa u geliyeen geesee labaa ka martay alxabada madaxay uga dhacday meedkeeduna waa ku rafaadnay sideed beryaa finjeerka ay geliyeen aan ku laalaabanayna meedkeeduo nadiifa ma duugan iyadoo diirdiirmata aa qaadanay. Waxay ahayd maalin jimca 19 Agoosto 2020 hooygeeda ayay ku dhex dileen rag hubaysan Zahra Cabdullaahi Cali xilli ay isu diyaarinaysay tukashada salaada duhur. Dilka hooyadan oo ifka kaga tagtay 4 caruura oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka dambeeyey kadib markii muran dhinaca lahaanshiyaha guriga ay degan tahay uu soo kala dhex galay iyada iyo rag hubaysan, iyaga oo ku amray inay isaga baxdo haddii kale ay kala kulmi doonto dhibaato, taasi oo ugu dambeyntii keentay in raggani ay soo fuulaan dheerka guriga kadibna ay ku dhex toogtaan. Gurigan ayaa ku yaala xaafadda Shirkole. Leyla waa gabadha Sahra Cabdullaahi Cali. Subaxdii inoo imaadeen albaabkii inoo soo gargaraaceen markii inoo soo gargaraaceen waxay dhaheen waxaan ahay qolal oo farsamayaqaano loo soo diray guriga. Maxaa la hooyo waxay dhahday guriga maxaa laga soo diray guriga calashaan anagaa iskale. Way baxeen markay baxeen inay soo laabteen hadana ayagoo 3 kale ah. Markay inoo soo laabteen waxuu dhahay gurigan sababta aa u degtay maxaa waaye. Abtiga wacday abtiga ugu dhiibtay markii ugu dhiibtay waxuu dhahay gurigan ha laga guuro. Bis abtiga qadkii ka baxay markuu ka baxay waxay dhaheen haddii laga bix weysayn gurigan meedkiina laga qaadaa. Maya hooyay ku dhahayeen abti ma ku dhihin. Salaada duhurna marka laga soo baxana way dileen. 4 xabxabaday soo rideen, 1 xabay way ku dhacday. Darbigay soo fuuleen. Darbigay soo fuuleen oo meeshay joogtay cunug yariis oo ilmihiis 4 cunugaa meesha ku haysan anagii ilmaha dhan meeshaa joognay. Ilmaha hortoodii anaga hortoonii ku dileen. 2 tuuteesneed midna dhar shacab watay. Wax badanaan degneen guriga hooyo maxaa la dhahaa hataa way ku dhalatay meesha adi. Wax badanaan degneen guriga way nugu imaadeen albaabka hoos noogu xirnaa xabada kore ka soo rideen darbiga. Waa qolal moryaan ah maxaa la booska anagaa iskale anagaa degneen dhulkeenii rabay inay xuu ku qaataan. Hooyo dhuntay ugu dhacday xabada rasaastii markii la furay ilmo yaryar oo ilmihii wax dhan meesha wa joognay cunug yariisa agtaagnaa cunugii soo kala tuurtay oo ayayo tahay waxay dheedeen markay way isqaadinaysay duur yarto inay dugato xabadi meeshay kusoo tuureen qoortay ugu dhacday. Familka ay ka dhalatay Sahra ayaa ku doodaya in guriga lagu dhex dilay uu yahay guri ay familkooda leeyihiin isla markaana lagu dhalay Sahra iyaduna ay ku caruur dhashay. Dowladda hadda waxay sheegaysaa nimankii niman kamid inay hayaan. Dowladda waxaan ku codsanaa si uu ruqsaha badan laban oo kale dhiman inoo soo qabta cadaaladan ay emarsiyaan wixii sharciga islaamka u qabo. Gabadh inay dhimato dadkii guriga joogaan soo waceen gabadhii derbiya laga soo toogtay niman oo u hanjabeen dhulkan ugu haysta dhulka annaga iskaleeleen un ayagana ma dhulka annaga iskale ma garan niman mooryaan ee waayo inu soo eegs inkale ma sheegi karan laakiin dhulkan leenahay gurigan leenahay dhihin gurigeen ugu qabsadeen gurigan ayaga mal annaga iskale gurigan guri inaan leenahay annaga waa ka dacwoonay degmadan u dacwoonay waraaqaheen waxaan dhan waa tusnay guri annaga inaan noo soo saxiixeen marka nimankooda mooryaantan ayaga cishan way soo maahan shiirka lagu yaala gurigan. Shukri Cabdullaahi Cusmaan iyana waxaa dhalay Sahra waxa ay hay-adaha cadaaladda ay ka codsatay in cadaalad loo helo hooyadeeda. Xaqdaraa lagu dilay dhul eeleen oo eeleenadeen ay ku dileen xaqdaray ku dileen derbiga ku soo toogteen arxaan dar ay u dileen hooyadii taabadee madaxa u geliyeen geesee labaa ka martay alxabada madaxay uga dhacday meedkeeduna waa ku rafaadnay sideed beryaa finjeerka ay geliyeen aan ku laalaabanayna meedkeeduo nadiifa ma duugan iyadoo diirdiirmata aa qaadanay. Banaanka loo bixiyay isbitaalka la geeyay isbitaalka markii la geeyay laga bixiyay waxay dhan qofkaa uu dhintay CAD anaga usii badnaan la soo celiyay waxaa le guri lagu dilay hal gee waa lagu sabirahaa dhaane ala dhahe waa la cadiba aqdaraa lagu dilay dhulay 80 sano ee hooyaday ku dhalatay anaga nagula dhalaan waa lagu dilay maxaa dowladda ka codsanay inay cadaalad noo sameeyaan ninka hooyaday dilay inay tiirkii soo isdaajiyaana ka codsanayna labada nin dhiman inay noo soo qabtaana ka codsanayna. Qoyska Sahra weli kuma aysan laaban gurigii lagu dhex dilay gabadhooda oo waxa ay ka yihiin dibad jooga. Maya guri gabadha lagu dilay ilaa hadda dib looma noqon ilmaheeda gurigooda way dhex jiifaan ay dhex daasiyeen alaabteeda xaggee jirtaa. Waxaan rabnaa inaad dowladda Soomaaliya aan cadaalad ka helno nimanka munaafiqiinta inay darbiga soo koreen aniga daad iga weyneed waa ee meesha ku toogteen waxaana mase ugu dhaqsamaa inay cadaalada inoo hor keenaan. Zahra sidoo kale waxa ay korinaysay 4 caruur ah oo ay ayeeyo u ahayd.
afayeenka booliska Soomaaliya ayaa dhawaan mar warbaahinta la hadlay sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen ruux ku eedeysan dilka marxuuma Zahra kaasi oo uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono booliskuna ay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan kiiskaasi 19kii Agoosto 2022 ayaa dibane marxuuma Zahra Cabdullaahi Cali Xasan lagu dilay xaafada Shirkole ee degmada Hodan sabab la xiriirta isqaqabsi dhul taas oo sababtay dilka marxuumadaas dibanaha ahayd ee Sahra eedaysanayaal ilaa gaaraya 3 qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumadaas Sahra oo kiiskoodu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqaqabsi ee arimo dhul ah baaris iyo dabagal muddo dheer socday kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysana kamid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumada ah eedaysanahaas gacanta lagu hayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed gacanta ku haya haddana waxa socota baaristiisa de labadii eedaysano kale to iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii cadeymihii ama marmuujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raajoogan iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada u soo bandhigi doonaa idin la soo wadaagi doonaa Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho